deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa laga soo sheegayaa in ay ka jirto xaalado biyari ah kadib markii roobabkii guga ee la sugayay biyo badan uusan dhigin qaybo ka mid ah gobolka. Biyaha ayaa markoodii hore waxaa lagu keedi jiray ceelasha iyo baraakado halkaasi ku yaalla. Sanadkan waa ay ka duwan tahay sanadadii hore, waxaana xilligan aanan jirin baraakado iyo ceelal ay biyo ku jiraan. Qaar ka mid ah dadka biyaha ku qaada gaari dameerka ayaa ka waramay xaaladda biyo yari ee soo wajahday. Sacadda la roogo marka ceeladi gohanyan biyo ma leh, marka ceeladi hoob gohan marka xaafadooyo kor haay marka meeliyoo lagu waraabiyahay ceelale lagu waraabiyahay ceelad gohanyan biyo ma leh. Tuubooyinkii maybo hortii maybo oo laka mahadsadaay laka maybo laka raawaysadaay maybo gaarida marba awlaadulay laasay la buusadaay tuubooyinkii dhang ma leh. Hata marka ceeladi marka biyo ma leh, marka uun ibsalaadi hataa kani biyo waysana taataa biyo lagu waay rafaadayaal ilaahay subxaana wa tacaala roobka ergabnay insheen bulshada reer Bakool biilaanba aan liidita balaanbadan waa orortay may arkaaniga oon taata biiliyon ku buuy gaariba may leeraay oo magaalada buku yar oo macnaha hata la daansadaayo hata mudee tubooyinka lagu buuyo dadkan hata maslaku way fadna ay leedan wadan iska dee fiil camal aan agatay horaan saweedanga ma aragnaya biyo fadheedayn saweeda madii biyo fadheedan eele ma aragnay madaasa gobobayn hata naftiyo dowgu surungi ma aragne dadkii baadiyku ku guureeno gaal yartu ku guurti hoosleengu baheen ma wal ooyo ha kordhiisimay masakare an hayna biyo iyo sheenan ma le biyoogi ma aragne hata hooba ma aragne madoobe la masal deere el wal biyo ka jaran habad kool iska la tuugsade ma ba kala taa wadaad may haan ma in gashaanta biyo kala taa walaay ma dhamaadayaan aan ulaado dugsiin dhigadaasi shalay way oo dugday walaana ka nagaa mudlaa nagu tabar walaal leeyahay marka ma ba galeeyna biyoolamay ay ku baasa badan ka leeyin sagal siman xasan maxamed warbaahinta city.